madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada Nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, Nabadoon Ibraahim Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale Nabadoon Cabdullaahi Geeldire oo ay Al-Shabaab ay ku dishay magaalada Masagabay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in falkani ay ku dhaqaaqeen Al-Shabaab isla markaana ay kula kaxeen nabadoonadani ay ka turjumayso cadaabada iyo arxandarada ay dadka Soomaaliyeed ay u hayaan ayna tahay in qof kasta uu istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Weerarkani argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Masagabay wuxuu muujinayaa yoolka cadowga dalka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Filla Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dib u xoreynta dalka loo hurayo dhiig iyo naf badan oo qaali ah, balse maanta ay dhowdahay guusha maadaama Al-Shabaab laga sifeeyay deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay ku dhibaateynayeen dalkeena, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Masagabay uu ka dhacay dagaal culus oo qaraar u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ay guulo ka kala sheegteen dhinacyada ku dagaalamay walow deegaanka Masagabay uu ka mid ahaa deegaano dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay dowladdu dhawaan la wareegtay. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول, هذه اختيرة, هذه جول. دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير, شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka. Haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer. Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول, هذه اختيرة, هذه جول. دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير, شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka. Haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer, shay kbeer. Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami.